baarlamaanka maamulka Jubaland ayaa kulankii maanta ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxa ay ku meel mariyeen gunada bilaha ay yeelan doonaan ama ay qaadan doonaan xilwanaanta baarlamaanka ee maamulkaasi wareena Abdi Aziz Maxamuud Gariiqaan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo kala fadhigii saddexaad fadhigii soddonaad oo ay maanta isku yimaadeen ayaa waxay ku meel mariyeen gunada baarlamaanka ee bilaha ah iyo miisaaniyadda guud ee golaha baarlamaanka Jubaland gudoomiyaha gudiga habdhowrka baarlamaanka Jubaland Bashiir Baahale ayaa warbaahinta ugu waramay ansixintan maanta baarlamaanka dowlad goboleedka Jubaland ay ansixiyeen miisaaniyadda baarlamaanka Jubaland baarlamaanka dowlad goboleedka Jubaland waxa uu fariistay kala fadhigiisii saddexaad fadhigiisii soddon iyo toddobaad kooranka maanta soo xaadiray golahana wuxuu dhannaa ilaa iyo afartan iyo todobo xildhibaan waxaana isha gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka dowlad goboleedka Jubaland mudane shacabdi ajendaha maanta shirka looga hadlayayna wuxuu ahaa munaaqasho maalmahanba socotay oo ku saabsanayd gunada bilaha ah ee uu yeelanayo golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubaland oo maalmahanba aada looga munaaqashoonayay dhammaanta gabagabadiisii waxaan kusoo gabagabeynay in xildhibaanada dowlad goboleedka ay gunno bileedka ay gacan u taagaan ay ansixiyaan xildhibaanada meesha fadhiyay koromkana wuxuu dhannaa maanta afartan iyo toddoba xildhibaan afartan iyo lix xildhibaan waa ogol bay gacanta u taageen ciddii dayna ma laha waxaa ka aamusay hal xildhibaan sidaasuna mataqaanaa ajendihii ansax ku noqday haddii ilaah yiraahdo baarlamaanku shirarkiisa kale waa maalmaha foodan usoo hayo fariisan doona insha allah intaa Abdi Aziz Haaji Maxamuud Gariiqaan Kaalsan TV magaalada Kismaayo